munaasabadan oo lagu daahfuray manhajka waxbarashada ee dugsiga sare ee dalka ayaa ka dhacday xarunta dugsiga maxamuud mire ee magaalada muqdisho waxana goobjoog ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo gudoomiyaha gobolka banaadir iyo wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu horeen ka hadlay ahamiyadda manhajkan uu leeyahay ubadka Soomaaliyeed maanta waxa sharaf weyn noo ah inuu madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirka waxbarashada iyo madaxdi waxbarashada bahda waxbarashada dhamaantood ay halkan u joogan daahfurka manhajka Soomaaliga ah ee runtii ah markii koobaad ee dawladda Soomaaliya ay ku guuleysatay inay manhaj u diyaariso ubadka Soomaaliya maanta waxaad goobjoog aad ka tahay kaagana mahad celinaynaa jecelnahayna inaad noo daahfurtid ku dhaqanka manhajka dalka ee dugsiyada sare fasalka 9aad ilaa fasalka 12aad muddo madaxweyne haddaan sidaad la socotid oo aan in badan kaaga warbixinay juhdi aad iyo aad aan sahlanayn ayaa hawshan gashay dad badan ayaa ku howlanay oo kulligood Soomaali ah madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in hadafka dowladdiisu ay tahay sidii loo tiyeen lahaa waxbarashada dalka isla markaana ay horey u daahfureen manhajka waxbarashada dugsiyada dhexe haddana ay si rasmi ah u daahfureen manhajka dugsiyada sare ee dalka waxa uu sidoo kale sheegay inay horey u bixiyeen 3 milyan oo buug kuwaas oo loogu talagalay in kor loogu qaado tayada waxbarashada ee dalka sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan daahfurnay barnaamijkii dugsiga dhexe haddana in aan runtii fursadan qaaliga ah aan u yeelan nasiib aan u yeelanay kulligeen nasiib inaan daahfurno barnaamijka dugsiga sare runtii waa ilaahay mahadiis waana runtii waa hawl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo waqti badan gelisay iyo hay'adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare runtii waa waxqabadka dowladdan dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay caruurteena inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan hadda ka hor saan u sheegnay waddamada kale ee dhigooda ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan waxaana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality-ga waxbarashada ee dowladdu ku guuleysatay inay runtii ka shaqeyso ardadeenna inaan siino waxbarasho tayeysan hadda ka hor waxaan sheegnay inaan bixinay 3 milyan oo buug macalimiinta aan ugu talagalnay training curriculum books inaan ugu talagalnay 200,000 haddana aan diyaar u nahay inaan bixino 1 milyan buugaag gaaraysa guud ahaan dalka oo dhan taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimadda aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalka oo dhan inaan gaarsiino oo weliba aan ku mideenno quality-geeda mar runtii mudane wasiir shaqada wanaagsan adiga iyo howlwadeenadaada iyo wasaaraddaada qabateen aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahadcelinayaa abdullahi axmed nuur universal tv muqdisho